السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي ومكة محمود موسى وحناي مشرح وتاجن كرسي هوب لحدن يافر وحنكون سجن هاي مجرد وسمريب وديجان دور شديدة. هل كان وحنوني معني أنا جي أضياء شيء ده يرجد إذا إنا دور شغلنا لكن وحنا كلناي ما هدورش وحنا كلنا كرسي لبوبيو oo madaxweyne iyo oday raar iskaga yihiin madaxweynaha waa booqda maanta inaan ogaado raiska kursigaas haysta madaxweynaha waa u tagay waxa ku dhahay madaxweyne dhibaatooyinka jirta maxay tahay madaxweynaha wuxuu ugu jawaabay kursigaas in hal reer u xiran yahay hal reer ku tartamayaan hal reerna soo qorayaan kursigaas waa kursi wacaysle waa kursi saddex jifo wacaysle kamid ka dhaxeeya waa kursi ka dhaxeeya faqay absuge iyo dhagweyne cumar oo aniga ah madaxweynaha waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyne maanta waxaad ii tiri hal cid u xiran yahay anigana waa kuu sheegay madaxweyne waxaas wax macquula maaha waana kaa soo tegay halkan waxaa usoo fadhiista caawa in aan baaq u diro beesha wacaysle oo aan dhaho kuraasta halkan galmudug ku taala ma kuraas madaxweynaha galmudug ul u haystaa oo soo raba ka yeeshaa mise waa kuraas beelu leedahay galmudug ka mid ah taasaa rabaa inaan baaq ugu diro beesha wacaysle guddiga doorashooyinka guddiga khilaafaadka beesha caalamka madaxweynaheen sharafta leh maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ra-iisul wasaaraheena maxamed xuseen rooble aniga waxaan ahay gabar dhanyaraa gabar dalkeeda rabta maanta isbeddel inay ka suubiso isma dhahaynin yaa markaad timaadi deegaankaaga oo waddankaaga dib ugu soo noqotid ul ayaa lagu qaadan doonaa oo waa lagu bursan doonaa soomaaliya waxay maraysaa xilli la cadaalo falo xilli qof walba muwaadana xaqiisa helo waxaan halkan rabaa inaan ku soo dhameeyo oo aan mar labaad iyo mar saddexaad beesha wacaysle u sheego galmudug masaana ku wada joognaa mise waa ka tashanaa aniga doorasho ma geli karo waad ii jeediin waxaa u sheena odayaasheedi ergoonkayga waa joogaan meel laga qoraayo ma leh meel la geenaayo ma leh maxamed cabdi shiddo ma isku daawanaysiin iyo dhagaweyne mise wacayslow waa ka tashanaa galmudug wax kaloo meeshaan ka sheegay caawa ma leh waxaan u baaqayaa ummadda soomaaliyeed qaas ahaan beesha galmudug degta ee wacaysle galmudug waxay noqotay meel kawaan ah oo wacaysle lagu qasho oo sida rab laga yeesho oo aan hal mar loo soo jixin jixin ani waxaan aaminsanahay maanta madaxweyneheen axmed kaarey qorqor inuu aaminsan yahay kuraasta wacaysle inuu sidoo raba ka yeelan karo hadhownu dariiqi mari karo oon cidna meelna ka soo qaadayn jawaabtaas waxay u taalaa beesha wacayslow inankeenii taalaa qaada lahaydeena dhaafi lahaydeena sanad walba inaan anan ka ahaano reti la saaran yahay oo sida rabo loo leexsado waxaan aqbalayna maaha waxaan aniga aqbalaaya maaha waxaan beesha wacaysna aqbalaysa maaha waxaan u sheegaya dadka kale musharaxiinta usoo socda galmudug ee ka sugaya qoorqoor inuu cadaalad u suubiyo meeshaani cadaalad ma taalo ha isku soo ceebeynina nimanaa loo xiraa nimankaasaa tartamaa iyaga iyo dadkay wataan malxiis ee ka dhigtaan ayaa tartamaa ergadee wataanaa tartamaa marka walaalayaalow meeshaan doorasho ma taalo galmudug meel doorasho ka jirta ma aha anagana waa istaaga tegaynaa